cabdimalik muuse cordoon oo xabsiyada Soomaaliland ku jiray in ka badan 150 maalmood ayay maanta maxkamadda gobolka Murudijeex sheegtay wax dambiye lagu waayay isla markaasina daawadayaal maanta waxaan idin wadaa war farxad leh balse xaf noqday warkaas aan idin wado ayaa maanta waxa uu ku saleysan yahay cabdimalik muuse cordoon oo maanta xoriyadiisii dib u helay in kasta oo dib ay ka soo baxday arrimo kale oo ku saabsan isla xarigiisa haddaba barnaamijka ayaan guda gelinay cabdimalik muuse cordoon ayaa maanta waxa loo fariistay mar kale maxkamadeyntiisa iyadoo horay aan ogeyn in dhageysigii maxkamadiisa ay soo gabowday 20kii bishii hadda inaga dhamaatay koowaad balse waxaa maanta loo fariistay in cabdimalik dacwadiisii lasoo gabagabeeyo lasoo dhageysto u dambeyn go-aankii u dambeeyey oo ay qaadan lahaayeen garyaqaanada balse arrinta iyaheeda ku dhawaaqeen maanta ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Murudijeex taasi oo ah in cabdimalik muuse cordoon aysan jirin wax dambi ah oo uu leeyahay arrintaasi marka dadka Soomaaliyeed aad bay uga farxisay waxay ku dhawaaqday maxkamadda in cabdimalik ka bilaawata maanta in uu xor u yahay oo la sii daayay balse muxuu ahaa isla markiiba markay dadkii shacabkii ay aad sawaxankooda u dhawaaqay oo arrintii lagu farxay oo xaaladii mataqaana jawi isbedelay yaa garyaqaanadii waxay dalbadeen raacfaan inay ka qaataan maxkamadda ayna dhahaan mataqaanaa waqti hana la siiyo taasi oo garyaqaankii u doodayay cabdimalik muuse cordoon uu mataqaanaa ku sheegay in ay tahay arrin aan munaasab aan ahayn arrin ka baxsan muxuaha nidaamka maxkamadaha haddii qofka uu racfaan uu qaadanayana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in uu racfaanka uu qaato cabdimalik oo xor ah oo banaanka joogo isdifaaci karo in mataqaana racfaanka saa'ida looga ogolaado ayay ahayd balse ma ahayn in xabsiga lagu sii hayo cabdimalik maanta haafna xor buu ka yahay haafna waa xiran yahay taasi oo loola jeedo in maxkamadda gobolka Murudijeex maanta inay wax dambi ah inay ku weyday dambiyadii cabdimalik lagu soo oogay yaa waxa ugu badnaa dambiyadii hadda ku hor marka uu xirnaa lagu soo oogay in dib loogu soo celiyay kuwaasoo xataa ay ka mid tahay in beejkiisa waxyaabaha lagu daabacayo ay tahay lisweydiiyey qof ku daabacayo yuu noqon karaa hadda cabdimalik waa xiran yahay beejkiisa habeen maalin waa update oo mataqana waxbaa lasoo geliyaa taasi marka qareenadii waxa ay sheegeen u doodaya cabdimalik inaysan waxa ka khuseyn cabdimalik keliya dembigii uu sameeyey dembi uusan noqon karinna waxa ay sheegeen inay tahay inuu ku afceliyey madaxweynaha oo uu yiri madaxweyne markii aad tagtay abaarso inaad guddi u xilsaartay ahayd guddi baaritaan inaad u xilsaarto arrinta iyada ah oo si xataa CID mataqaana aad dirto si hoose arrintii loo baaray ahayd laakiin in la yiraahdo madaxweynaha imaanayo oo iskuulkii la hagaajiyay oo ardayda xijaabiga gabdhaha ay qabaan oo raggii dumarkii la kala saaray oo wixii hagaagsan yahay in mataqaana madaxweynaha in uu tago oo uu yiraahdo mataqaana abaarsan soo booqday wax dambi ah ka dhacay meesha ayadana ma arkin arrinta iyada ah cabdimalik way u qalmi weeyay waar mid uu ka hadlay oo uu yiri madaxweynaha arrinta iyada uu sameeyay arrin khaldan bay ahayd in saayida uu sameeyana ma ahayn waana midda keentay in cabdimalik xarigiis ka dambeysay waana mid hadda ay adeegsanayeen qareenadii ka soo horjeeday ee cabdimalik ku soo oogay dambiga ah in uu ku afceliyay madaxweynaha cabdimalikna waxa uu u sheegay qareenkii difaacayay in cabdimalik uu xaq u leeyahay in uu la hadlo madaxweynihiisa inuu fariin u diro madaxweynihiisa in wadanka dhibaatada kusoo fool leh in uu mataqaana wadankiisa maadaama uu yahay uu ka naxayana uu u sheegi karo mataqaana madaxweynihiisa haddaba arrinta maanta taallo ayaa waxa ay ahayd in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta inay ka sugayeen sii deyntii cabdimalik muuse cordoon iyadoon ognahay in xabsiga dhibaatooyin fara badan inuu kala kulmay oo dadka qaar xataa ay sheegayaan in ay jiraan jirdil qaybo ka mid jirkiisa oo kugu daliil ah markii kow la soo xirayay in xataa isagoo dhaawac ah oo lugta mataqaana dhaawac ku qabo in la xiray loona diiday mataqaana in la geeyo muxuu ahaa isbitaal waxaasoo dhan dadka mataqaana way la wada socdeen dadka reer Burco gobolka Togdheer aad mataqaana arrinta ayay uga dhidhiyeen hooyooyin fara badan mataqaana aad u mudaharaadeen dhowrkii beri u dambeeyay odayaal baa jiray isla mataqaana beeshiisa ah oo ayagana aad mataqaana arrinta uga dhidhiyay oo xataa qaarkood ilaa hadda mataqaana xabsi ku muteen yaa jira marka cabdimalik arrintiisa dadka oo dhan waa ay taabatay yar iyo weyn meel kasta oo la joogo nin kastana aad buu mataqaana uga xumaaday xariga cabdimalik muuse cordoon maanta markii ay soo yeedhay in cabdimalik la sii daayayna dadka Soomaaliyeed aad bay u farxeen taasi oo ahayd
in maanta la filayay in cabdimaalig xorriyadiisa in uu helo in maanta warbaahinta inuu la hadlayo dadka soomaaliyeed uuna sheego in maanta inuu xor uu yahay uuna u madax bannaan yahay in howlihiisa gaarka ah in uu qabsado balse ma dhicin oo racfaan baa mataqana dib loo qaatay taasi oo sababi karta in haddana mataqana xabsiga dib loogu sii hayo muddo laakiin waxaan rajayn doonaa insha allah in arrintaa iyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu wanaagsan inay kusoo dhammaato fariintaa iyada aan dirayna waxaa weeye dowladda somalilan iyo dadkeeda iyo madaxweynaha intaba dad la jecel yahay oo dowladnimada mataqana ay ka muuqato wey laakiin waxyaabaha qaar oo mataqana dadka qaar ay samaynayaan waxaa fiican in qofka marka uu yahay hogaamiye ama qofkan uu yahay qof bulshada indhaheeda ah in mataqana silac iyo dhibaato inaan loo geysanin waayo waxaa ka imaan karto kacdoonka bulshada xaggeeda waxaa ka imaan karto dad ashkhaas ay dhibaato mataqana isku geystaan oo dhanka qabiilada ah saa maalmahan wada arkaynay arrimahaas oo dhan si looga baaqsado waxaan leenahay cabdimaalig muuse coldoon waa in xorriyadiisa inuu helo wey inuu xorriyadiisa helo weeye taasna wax mataqana lagu gorgortamayo ma ahan qof kasta oo soomaaliyeed baa jecel cabdimaalig inuu xor noqdo waayo waxa lagu xiray dembi bay ahayd dembi oo isaga gelin laakiin dalka dembi laga gelayo oo u yiri war dembigaasa nagu soo fool leh ha laga digtoonaado yaa mataqana cabdimaalig noo xiray nin kastana wuu ogyahay cabdimaalig dulmigu mataqana u xirnaa haddana dulmiga mataqana loogu celiyay maanta mar kale in maxkamadda iyo racfaanti laga qaato la yidhaahdo noo sii haya arrintaa iyana waa dulmi kale oo cabdimaalig iyo bulshada reer somaliland dhammaan laga gelaya weeye soomaaliya dhammaanba marka shacabka soomaliya meel kastoo ay joogaan ilaahay hadda weli waxay u taagan yihiin cadaalad u raadintii cabdimaalig muuse coldoon waayo cabdimaalig isaga ayaa ahaa qofkii dadka cadaalad u raadinayay markii lasoo daayay waxaan ogeyn maxaabiis aad u fara badan oo 22 sano ka badan xirnaa in cabdimaalig u suurta gashay in intuu la hadlo bulshadiisa u yiraahdo war wixii lagu haysay qofkan ka soo bixiya isagana xorriyadiisa hele taasi oo sababtay marka dad badan in xorriyadooda inay heleen isla markaasina hadda ay xor yihiin bannaankana ay joogaan saasi si lamide cabdimaalig ninkii xorriyadaasi dadka u raadinayay ayuu ahaa bulshada soomaaliyeedna dhammaan waxa ay codsanayaan in cabdimaaligna isagana uu helo xorriyadii uu shalay uu u raadinayay walaaladii xabsiga mataqana ku jiray ee muddada ay ku wada xirnaayeen waa marka hore uu xirnaa taasi mid lamide yaa hadda marka laga doonayaa in inaguna cabdimaalig in u raadino cadaalad badnaasantii